maalmahan waxa maqreen sa waxan badan oo xisbiga ka socday mucaaradka gaar ahaan xisbiga wadani wuxuu ku dacwooday sharciga baa la jabiyay raacimayna go'aanka baarlamaanka soo baxay gartii waa sharciga laga booday madaxweynaha maroorsaday gartaa ma ogolin waa caadi qofku hadduu wax tado inuu sheegto laba qodob bay sheegteen mid waxay yidhaahdeen commissionka cusbada doortay la shaqeynmayno waayo madaxweynuhu wuxuu jabiyay heshiiska xisbiyada xalaal iftiin baa la qashaa xisbiyada waa heshiin haddii qodobka ay ku dooda waxay yidhahdeen waxay xisbiyadu ku heshiiyeen inaan xubnihii hore ee commissionka lagu soo celin kuwa dambe laga dhigin haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey anigu mana saxeeyo qodobkaa mana ogi kumana inaan heshiinin oo ma jiraan leeyahay haddii hayaan ummadda hoos soo bandhigeen inaanu qodobkaa ku heshiiyeyn anaga kheyr darane haddaanu jirin oo aan laga heshiinin dee wax wanaagsan ummadda markaa doodaysa wax runa u sheeg qodobkaa laguma heshiin waxaa lagu heshiiyey in lasoo doorto todoba xubnooda cusub sababta loogu dari waayey kuwii hore ayaan lagu soo celinna waa sharci aanaan dhaafi karin haddaanu xisbiyada nahay ayaa yaala xeerka commissionka qodobkii 19aad faqrada 4aad waxay leedahay muddada commissionku waa 5 sannadood waana loo cusboonaysiin karaa marku waqtigu ka dhammaado xubnaha haddii loo baahdo yaa saxeexay waxaa saxeexay mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi guddoomiyaha xisbiga qaranka wadani guddoomiyaheennii hore oo baarlamaanka oo haddana ah xubin ka tirsan guddida guurtida waa ixtiraamaynaa waa ixtiraamaynaa saxiixiisi waa la raacaya isagaa saxeexay madaxa guddoomiye cabdiraxmaan ummadda uu soo bandhig labadaa qodob hadday wax ka jiraan wax ka soo celi ee turxaan la-aan waayo xalaal iftiin baa la qashaa in dadkana jahwareeriin maha qodobka oo baxay qodobka labaad waxa uu yidhi xunta annagaa diidan haddaan u darinahay lagu dari maayo ama xubnaha haddii lagu darana doorashada geli mayno waxaa daba socoto lagu eedeeyey madaxweynuhu talada uu maroorsadaa waa karditanis tala ma ogola bal amuurta ilaahay haddaa labadaa qodob isu keeneega sharcigii uu isagu saxeexay commissionka qodobka 19aad waxay ahayd laba waxaa soo jeedinaya guurtida mid waxaa soo jeedinaya xisbiga wadane midna waa cid saddexna madaxweynaha cid waliba way soo qortay kuweydii midna arrintiisa ku waan faragelin xisbiga wadane ku keena waan gudbiyey ucid ku keena waan gudbiyey guurtii labadiina waan gudbiyey saddexdii aniga ayla noqotana waan ku daray waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso haddaan qaldamo anugu oona ma u bareero anoo dantayda riixanaya ama biniaad baan qaldamaba waxaa iga dambeeya laba isbaaro guddida hoose baarlamaanka iyo golaweynaha baarlamaanka oo 28 qof waa la gudbiyey intiiba waa mareen waa doodeen wadani inay arrintaasi qalad tahay guddidii baarlamaanka way sii daysay baarlamaankiina wuu codeeyey yeeli maynu wadani yidhi diktaatorida ka weyn baarlamaanka yeeli maayo xaggee lagu arkay dee cabdiraxmaan yaa ka filayay inuu wanaagsan oo shibil ahaay qolada jabadiyabataa laga filayay mudane cabdiraxmaan adoo guddoomiyihii baarlamaanka ugu weynaa saxeexada ee dalka 7 sano sharciga u saxeexayay adoo guddoomiyaha xisbiga wadaniga qaran ah adoo xildhibaan guurta sharafeed oo milgiya maamus ku leh dee bal arrintaa ka fiirsa yeeli maayo baarlamaanka waa arrin adage war bal idina ka garan qa shicibweynu anagu baarlamaanka wuxuu waa ogola hadduu kaayga soo celiyo waa ogola labada qodoba gartaa ayaan caddaynayay oon midii hadda kaa u caddaynayay wixii ka soo noqdana waynu arki doonaa waxaan leeyahay aynu shuruuci sida u raacano aynu isku ixtiraamno markaynu doodayno cayda nin walu yahay iyo da' walu yahayba in laga sii daayo miidiyaha dhaqan gobonaya maaha dhaqankeenna muu ahayn dhaqan la daawado lagu farxa maaha in la iscaado wax badan baynu sunahay haddaynu ku dayno gaalada dimuqraadiyadda maraykanka haddaynu raacno iyo waxa lamidka iyo ingiriiska iyo dee waa ku jabayna dee iyagu dimuqraadiyadu waxay gaadhay inay taa laba nin hays guursadeen haddaynu tooda ku dayno halkaasi inay la gelaysaa bal haddaa loo fiirsado waa dimuqraadiya waxaa doonaan samaynayaa wardi bal haloo fiirsado dadka raacaya dhalinyarada weliba taalantaasaan ka leeyahay waxaan kusoo gabagabaynayaa soomaaliland loo warwari maayo dowladda xamar ka dhisan oo aada ogtihiin inta weerar nagu qaaday ilaa maalintii la magacaabay dekadaa berbere mashruucii horeysa dekadaa laga bilaabay waxay isu taagtay dowladda ciraaqaadka carabtaan u jaraynaa meel bay ka dacweysay waa maxaad u horumaraysaa waxa ku xigtay s d f sanduuqa
loorajiray special fund for Somaliland oo Europeanku isugu tageen oo Somaliland mashaariicda laga caawiyo laga siin jiray maabulan jirtay warqad bay qoreen anaga la ixtiraafsan yahay oo waa gobol laga mid ah cunaha la qabanay hadeen diidanaha gudbinina waxa ku xigtay ECOW isku dayan diyaarad oo halka soo maray waxa kamid ah dawladda Somaliland soo dhaweysa ama marti qaadawaan cilaaqaadka loo jiraa war waxa xuna gacantana ugu jira meega gaybay la soo dhaweysa oo soo dhaweysa waxa ku xigtay tukarraq dagaalka ay ku qaadeen Soomaaliland gudaha ee hadda sidee u dagtaan meel Soomaaliland kamid waxaan wax laga naxaa in xisbiga wadani ra kamid amaanan isla taagan oo dul dhacaan xamar maanta warbato waxa sameysaa amaan naga mudan mise in la iska celiyo loo diyaar garo waa cadiga koobaad ee weegta ba waxaanu kaga dayaynaa dhaqanka farmaajo oo labadii madaxweyne ku xiraayay airport ee maanta xamar ay ka gubanaysay isagoo oon xukuumin meesha la yahayeen fila Soomaaliya uu leeyahay labadii madaxweyne ugu xigay xataa dhaqan Soomaaliyeed ma haska dhaaf siyaasada ka gaalada meel ku taaseen oo maanu raacnaa waxay la tahay meelaha qaar kood aan hubsano oo ay inaan ku dhicin cadawgeena dabagalkiisa aan ka digtiraano waxaan ka rajaynayaa ku daaraya aqoonyahanka jaamacadaha dhaqaatiirta injineerada abwaanada dadka maskaxda fikirka badan leh talada dalka ka qayb qaata haddii kala tacabkiin khasaar noqonaya taa waxaan ku gabanay Soomaalilandna waxaan ku hambalyeynayaa ganacsigeeda madax dhaqameedkeeda culimadeeda ardaygeeda haweenkeeda reer miyigeeda ka badda ka kalumaysta midnimada iyo difaaca iyo adkaysiga gobolnimadooda iyo qaranimadooda sidaa aadna ay naftooda ugu horeeyaan ayaan aad ugu hambalyeynaa Soomaalilandna ha noolaato midnimo iyo horumar baan ku rajaynayaa.